bsmi illaahi raxmaani iraxiim waxaan idinku salaamay salaanti salaamka oo ah asalaamu calaykum araxmatullahi barakaatu waxaan idin mahad celinayaa aniga oo ku hadlayo dadkii soo qabanqaabiyey kulankan baroordiiqa ah anigo magacooda ku hadlayay magacigaba oo ah magaciga o ah cabdiraxmaan macallin cali waxaan idin mahadcelinayaa asooqasoo qbgala kasoo qayb gasheen kulankan muhiimka ah ee aan uu boroordiiqayno marxuum walaalkeen xaaji cumar xaaji maxamed xaaji cumar xaaji maxamuud oo loo yaqaana xaaji qurow ganacsada ahaa waxaa kalo an uu boroordiiqaynaa intii soomaaliyeed ku dhimatay dalka soomaaliya ku dhimatay gacan maareed ka gardaran oo ay ugu dambeeyeen dhibaatadii maldk ka dhacday shalay ka dhacday hotel central mxuu ahay muqdisho dad badan welibaan ka naqaano gaar ahaan aniga rag aan weliba saxiib gaar ahayn sida muxua stropto canogeel rag kale dad badan ay kudhaawacmeen runtii stropto si gaaran saaxiib u aheen howl baan wada galnay ilaahay ayago dhan amado ilan ka bary n ilah uraxmado intaan barnaamikii blaabin khor wxaan rabaa inaan marka hore ayada quan ku furano ayadahaas qur-an ka waxaa noo arin doon nha alah dtor cabd lahi xuseen abdi ud bh m اhan ai bm h اmaan اai اllh xd allh md lm yld lm yuld lm ykn lah ufa أxd g a quraanka ariimka ah aad qur-aanka wun u aqriyey cabdullaahi xuseen cabdi waxaan rabaa inaan xoogaha wax ka taabto kulankan an baroordiiqa ah gaar ahaan ku saabsan walaalkeen xaaji cumar xaaji maxamuud xaaji qurow inkasta oo barnaamijkan markaan diyaarinayna kadib ay dad badan dhinteen sidaan usheegay ayagana an tacsiinayno waxaan rabnaa inaan wax ka nihaahno inshaa allah allah w raxmadee xaaji qurow xaaji qurow wuxuu ku dhashay tuulada bilaal oo ka tirsan gobolka iiraan una jirto dhowr yo toban kilomitr magaalada jalaalaqsi kun iyo sagaal boqol kontan yo koogii wuxuu iskuulka hoose ka bilaabay lixdankii isla tuuladaasi halkaasuuna uga baxay dugsiga hoose kadib wuxuu aaday jowhar uu ka bilaabay dugsiga dhexe isagoo aan dhamaysanin ayaa wuxuu shaqo ka bilaabay kun iyo sagaal boqol lixdan iyosielixdan iyo sagaalkii shirkadii la dhihi jiray natco wuxuuna u shaqaynaya kun iyo sagaal boqol lixdan iyo sagaalkii ilaa todobaatan iyo shantii halkaas farsamo badan uu ka bartay kadib xaajiqurab allaha w raxmada marxuumka wuxuu aaday kwayd kun iyo sagaal boqol todobayo todobaatanku aaday wuxuuna joogay kun iyo sagaal boqol siddeetan iyo sideedi intaasuu joogay halkaas uu maaragta farsamadiisii o mataqan hore u yaqaanay uu ka faa-idaystay asagoo markaa kweyt jooga lafteeda wuxuu bilaabay inuu noqdo ganacsade wuxuuna ku guulaystay asagoo wayt joogo inuu yeesho baawuro badan ilaa shan baabuur meelhaafilaya auu ku guulaystay kadibna xamar ayuu kusoo laabtay kun iyo sagaal boqol iyo sideetan iyo sideedii ayuuxamar kusoo laabtay aakhirkeedii caajiqurow sidaad la socotiin wuxuu ahaa farsama yaqaan ganacsada ah ku wanaagsan xagga dhismaha guryaha iyo bundooyinka waxaana halkan ila fadhica oo markhaati ka ah inuu ahaa ninkii dhisay bundada loo yaqaan liqliiato magaalada baladweyne hadeer markuu dhimanayey wuxuu waday howl maaragtay lagu sameynay mua lagu dhisayo gobolka xafiiska gobolka ee magalada baladweyne xaaji qurow wuxuu ahaa nin tayale la yaqaano ganacsada ah dhaqaalo leh runtii dad badanna ay jecel yihiin dhinac walbana loo adeegsan karo gaar ahaan dhinac nabadda iyo wanaaga xaaji qurow wuxuu ka baxay dad maaragtay soomaaliyeed meelkastoo ay joogaan inta nabadda jecel iyo inta wanaaga jecel iyo inta xurnimada jecel wuxuu ahaa nin qiimo badan oo sharaf badan xaji qurow wuxuu dhintay oo gacan ka kar daran asagii ninkii laa ilaalinaya uu dhintay todoba iy tobankii february bishan labakun y shan yo tobankii allah <laughs> w raxmado wuxuu aduunka kaga tey if kaga tegy labaxaas <laughs> asaga wuxuu dhalay io waysii dhaleenne waxay isku yihiin kontan iyo todoba qofood su yihiin sa wuuudhalay o wsi halay o abaxaas ayu adduuna kaga teg xaaji qurow taariikh dheer ayuu kuleeyahay mxuu ahaay gobolka hiiraan iyo shabelada dhexe io magaalada muqdisho ma raba inaan ku dheeraad intaas ka badan laakiin caawa waxaan u jonaa halkan baroordq si asaga gaar u ah guud ahaana inta soomaaliyeed lagu dilay oo gacan mar kaadaan a ku dishay muqdisho iyo gobolada kale soomaliyeed dhammaan maal baa la dilaa ilan waan kabarn mara aritaas maragt ilahy sabar imaan ka siiyo dilkii xajquro inta dhimatay dadkii ay dhaleen iyo waalidkood iyo walaalahood iyo qaraab i ilah ka siiyo waxan rabaa in halkaas kusoo koobo marka waxaa rabaa inan ku wareejiyo microfonka saaxiibkay guddoomiyahayga mudane cali sheikh maxamed oo loo yaqaan calishiino aamahadsanti bismi llaahi iraxmaan iraxiim marka hore waxaan u mahad celinayaa ilaahay weynaayana uuntay ee na khalqay islaam naga dhigay ayaan u mahadcelinayaa marka labaadna waxaan umahad celinayaa xafladan baroor diiqda ah oo loogu baroor diiqayo walaalkeen markeedui hore aheeday in loogu baroordiiqo walaalkeen xaaji cumar xaaji maxamed xaaji qorow ayaan maaragtay markii hore loogu talagalay laakiin waa isbaddeshayoo xaajiga keliya kuma sinnaan xaajiyaal badan ayaa geeriyooday oo naxdin badan leh isaga annagoo ka naxsanayn oo si gaara uga naxsanayn haddana waxaa timiday taanu dhigtabay ma aha mid ka sii daran ayaa timid ama la daran ayaa timiday saas darteed waxaan leenahay ilaahiy weynaay oo waaxid hay xaajiga alaha unaxariisto allaha u naxariisto dadkii uu ka tegayna samar yo imaan allaha ka siiyo waxaa kaloon mid guud aan leeyahay ummadda soomaaliyeed allaha uga naxariisto ummadda soomaaliyed allaha uga naxariisto dhibaatada maalin walba lagu hayo oo dhibka ah ilaahay horta ha ka dulqaado waxaana aan leeyahay <muchas> war ilaahay <muchas> aan ka baqno oo aan dadka maaratay birimagoysada <muchas> ah ee maalin <muchas> walba horteenna lagu gumaadayo aan maarata ka dhiidhino oon a wax kale haddaan <muchas> weyno aan ilaahay weynaay ee waaxid ahay barino oon dhahno ilaahu naga dulqaad waxaan waxaan marka uga tacsiyaynayaa mid guud iyo mid gaarba ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaan uga tacsiyaynayaa geeridii ka dhacday huteelka la yidhaahdo centraal oo oh, aan loo kala harin oad u qabtaba in u ahay shantii beelood oo la sheegi jiray in lagu jaangooyaba aad u qabto saas darteed waxaan leenahay xaajigana allaha u naxariisto kuwaasna allaha u naxariisto dibteedna alla nama fidnaeyo dhibkana allaha naga dulqaado ilaahna waxaan ka baryaynaa dhibka allaha naga dulqaado dhibkaas kuwa nagu wadana ilaahow adaan kuu sheegnay ilaahaw adaan kuu sheegnay cid alleh cidday ahay ha ahaatee rabbiyo kuwaas adaan kuu sheegnay rabbiyow intaas kadib waxaan leeyahay walaalayaal waxa dhacaya waa u jeednaa yaanaan indhaha ka qarsanin war haddaan wax kala weyno aan ilaahay barinno aan ilaahay ba adaan wax kala wayno

حج محمد حج عمر حج محمود الله هو نحرسته انا لله وانا اليه راجعون الى قبر يسوع ابو جي حسابته الله يسره انا كسام وقت تاريخي السيد لو شكي من صومالي وهو نظيف في نوحه بركا شيء كرم الى هيدك كان يبات على حق قبته لكن انت تسكت الى حق معلومه بمارتك تسكت الى يوم مارتي

والصلاة والسلام على رسول الله دمان واحد سلام. السلام يا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب إن لله وإنا إليه راجعون وحن سجن من قابضنا الحيد مركي هرة إن هل كنت عسيو تيران له أقدرنا دمان شعبك الصومالي تجار عن شعبك غير هيران وكبحي ولكن نحاج غورو حاج عمر حاج محمد xaaji quurow loo yiqiin runtii anigsaad ogtihiin sanadkii bishii abril ayaa le magacaabay gudoomiyaa gobolka hiiraan aajiga hadalkiis waa maqli jiray oomagciisu incaa ahaa i wiilgeen waamaqli jiray intaangaraadsaday hase yeeshee waxaan si dhab ah ula kulmay isaguyo nool watigaaisagaa oo bishii abril wuxuu ka mid ahaa dadkii soomaaliyeed ee gobolka deganaa aqoonyahanada <galliayana> ahaa ee ganacsatada ahaa markiiba kusoo baxay maamulka runtiina af iyo adinba la garab taagnaa runtii sanadkaas aan joognayna aan maalin marnaba aan naga faaruqin aqoon ha noqoto dhaqaale ha noqoto tal ha noqoto mar kasta nala garab taagnaa wax badanna runtii noo faaiideeyey sidoo kale wuxuu qeyb ka qaatay isagoo injineer ahaa aqoonyah ahaaganacsato ahaa

oo gacanta isku haya aajiga markaallau ramado waaa ku usuutaadaaa ilan mudo ieed bilood aamar joogkuwada iriiri jirnay inay ka wada shaqeeyaan wiii wanaagah geed hadii la beero wuuubaha in la ilaaliyo ilaa sal weyn nodoidabilowna ina ka wada saqeeyaan wna iga balanqaaday hada marka amar kasoo baxayna runtii qofkii igu dabelaad ayuu aa oo aanka dardaaraay wanaagii gobolka ka jiray iyo ummada soomaliyeeda inlagasii wadaaeantaaajiga wuuka baxay ummada somalieed gaa ahaa gobolka hiran wuxuu kamid ahaa dadkii nala qabanqaabiyey in gobolka mashaarii badan gobolka dadka ganacsatada aqoonyahanada odayaasha waaanka dhaahii gobolkan inubaahanyahay in wax la taro mashaariicdii mashaariic ka mid a de qofku waa la bedeli karaa wax dhiba ma jiraan laakiin mashaariicdii oo soo bislaatay ayuu la kulmay hadda qandaraasla maadaama u ahaa wuxuu ku guuleystay qayb ka mid ah qandaraasyadaas lix mashruuc ayaan la galnay heshiis oo ay ka mid ahayd suuqyada magaalada in la hagaajiyo inxarunta gobolka iyo tan degmada runtii waxaasoo dhan wuuu xaajigu dadkii horwadeen ka ahaa ada ganacsatana u ahaa haddana nasiib wanaag wuxuu ka mid ahaa dadkii ku guulaystay qeybo ka mida mashruucaas oo hadda dhismiya xarunta gobolka ayaa asigi ambeni kale u guuleysteen ambenigiismbeni kale dhismahaas aysi xoogl uwadeen marka waxaan lena ninkaas nin walaala gacanka gardaran ayaa dishay si gaaran aniga wuu iigu sheegi jiray nimankaas inay dhibaan talefoon usoo diraan markastah wuuna dhihi jiray aniga tayda markay soo gasho ayaan dhimanaya

guud ahaan soomaaliya markaa fiirisid maamul ahaan waan dhex galnay waa aragnay xamar waan soo joogay ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa meel kastay joogaan haddii aan rabno inaan qaran helno haddii aan rabno inaan ka baxno maalin walba tacsi iyo dhibaato sida hadda tan shalay ka dhacday oo kale xamar waa inaan ummada soomaaliyeed halka sartu ka quruntay waa shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed dibad ha joogo guda ha joogo haddii aanu ka dhiidhin waxa soomaaliya maanta ka jira waa laga qoomamayn doonaa dal gacanta nugu jiraa ma jiro anagu dalka ma xukunno runtaa laisku sheegaya dalkaas anagu ma xukuno amnigiisi ma xukuno haddii toban madaxweyne la bedelo toban ra-isal wasaare la bedelo waxa weeye ummada soomaaliyeed haddiisan noqon ummad dhabtii iyadu ogol inay qarankeeda dhisato cid dhisi kartaa ma jirto

سيد عيفية معلوم البدت كو كاديلية إن لسك قبته ومد الصومالية ها أجاته ها أجاته هذا أمد الصومالية أي سن قامع إسقاب سن مرحين حسن شيخ لا هو بالمرك هذا كل جد جوا أمد الصومالية باقو أسود جدي وليه هم مسألة حدة يدنت أمد الصومالية وحق عنده أوجر شعب الصومالية هذا الكاس محوية ومسج عد أمد الصومالية لو جد بيريو أمد الصومالية وينو استأجتا أقول يه ناجرة وحجر ناجرة جودة هاي دي بدأ وحين مسألة حد ناقة وأنتن وحن لا أنت لما تي أو كوي شلي قدم بيشان إلى وقت قف تي الله أن حريسته مناسبة ده نهار لوسي دياري حج غورو يرجع كهري هل يدها ومد سوامالي شن إلى وقت سنة وها فروع قرني أفرلوقي بقى بها وشن إلى وقت سنة شن إلى وقت سنة يا أمد سوامالي وحجرت كيدي بلا لاي علماء دي على لاي سراكيش لاي مركب لاي أمد الصومال على دتك وحترك وهانا ولا بلا ولا وحل إجنور يوحل على شعبك الصوماليات وين واستعج ملك سو جوجو هديل ربع قرن ما نقطة إذا قف جار الله حجنا إد جار إد سارن أمد الصومال على قبيلة دقرن كا أمد بابي سايسك ديسو هديك المال والبا تعسيا لافدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت نمتنا الله ونحرسته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إنا لله وإنا إله راجعون إلهي هون نحريستو وعليه فرح بضن شالي والله مغالظ يا حاج عمر حاج محمد وتعسير السواهري وأباب بنيد انت بروح إلهي وقبري nahaaristii janno ayaan uga baryaynaa in dadku dhammaado micnaheeda waxa weeye wax difaaca aaaan jirin wey waa intaa hadda uu sheegayey walaalkeen cabdi faarax uu sheegay weeye dadku inay dhammaadaan oo layska dilo oo la yiraahdo nin baa dilayd sumad na ma leh micnaha waxaa weeye systamkii dowladnimo oo dadka difaaci laheed ayaa jira markaan miiga joognay wax garanti la yihahdo oo degaan ho qabiilhan ku joogna laakiin markii magaalo la yimid oo dadku wax ka dhaxeeya oo isku hayaa aysan jirin macnaha waxa weeye timeyiga ayay kasii xun tahay ygawaa yaa claamadleeyhy markaas dadka magaaladasoostaa xero ciidanba askare ee boolisa kusoo koray dadka tiradiis waa qiyaasnaa magaalo jooga waxdaba aan raadkaa la yaqiin laba milyanoo qofooamar o waraoo mid garan karaysa waa inuu jiraan marka systemkala celiya iyo nidaam iyo dowlad iyo qaab in la helo wey ilahay waxaan uga baryaynaa walaalihii faraha badnaa oo weliba qaarkood reer londonna la ahaayeen saaiibana la ahaayeen jalinaga jireen oo meeshaa ku dhintay sidatrot iyo canageel iyo ragga kaleba ilaaha haunaxariisto ila janadii ardoshageeyo koleybaa dad salaad ku jiro oo ilaahay hortaagan ama marka ujhyan hots tagaan ninka dilay aumbaa akhiro dambigeeda io wiedaiskale iagaaadaya nin miskiinahoo sidaa hadda laga sheegayo abanfal iyo wanaag iyo horumar ka shaqaynayo walaalkeenoo la dilay nwaa wax runtii o aada iyo aada looga xumaado weye waanaootawaaamagaaladaas layado eladweyne ioaaaaoad waaaga dilaya oo ladweynejoogaba waaladilayoiuaamar lagu arka waa la dilay dadkan ee mataqaanaa ummadaha halkaas dhalkaas degayna ayay geeda xoogeedu ama mididu saaran tahay maxaa yeela fikradaha aan hadda ka hadlayno cidda kaliya oo diidi karta waa dadkan waa sarkaalkii waa aqoon-yahankii waa nabadoonkii waa mxu ahaa culummadii an dad wa qof kastooo garasho leh oo dhihi kara brita waxaan waa maya waxaway waa in meesha laga saaraa si dad in masaakiinaho oo waxba aan ogeyn ikurida kliya inuu meeshaasooba codkabix iga raal aahaada waktiga ayaan noo ogolaanayn mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ilaahay uga baryaenaa walaalaheen in jannadii alla ka waraabiyo annakana samar ala naga siiyo waa mahadsant hada waxaan kusoo wreejinaaa micronka ysnssalam alaykum waramatllahi wabarakaatu i lia naa lh rajiuun ilaaha hau naxariisto walaalkeen mart mxu ahaa runtii aniga aqoon uma lhi laakiin nin walaalkaey hadda hoos joogo oo xoogaa ay wada shaqeeyeen ai iugudbin aq l yiao cabdulaahi xuseen cawaale anteenu ku magac dheeryahay wuxuu yidhi waa nin jecel horumarka waa nin nabada jeclu yii wuuyii reer beledweyne ninka kliy ku jira ahaa eoodhsotalimta loo dhiska loo dhisobundoyiamaalibjaweigamarba qaadayo in matcari gediyo nin jecel buu yidri

أما عال، لقوم <applause> قدره إن الله سمي أن طلبك سجدينا إن تصل تصل ليه هاي الله أن حرست ليه هاي قورو حن ليه هاي أكوديش ليه هاي هالقطة ليه هاي كبر يا يانا بين الله الكريم إسكولات القبيضةها إسبتالي القبيضةها إن مد قاضة وبدك الله كانوا أنا جانا سانتا سوق عند الله قدره، تيب مفاجأة هذا سبحانه وتعالى الله أنت اللي متينا الله ونحرسته أنت هاد ناو عن الله بقصيو دلكيو معنا حقيقة من <applause> قلقة هذا دتك نتو ولا هنا لما أنت وهل جني دلني ما يرمين مرك أنا أنا كوه هذا يا مجا أضياش جورتنا قالها جورتنا يوكى أنا كوه هذا يا مجا أقولي أنا كوه هذا يا مجا دلني أنا كوه هذا يا مجا فرتي سبورتي ماشاء الله فرتي سوفرتي

munaasabaddan caawa an halkan u joogno walaalkeen xaaji cumar xaaji maxamuud xaaji quurow oo runtii n ahaa nin sama n samawada ah kelmadaas haddaan isticmaalo samawada ah ay gacan ka gardaran dishay anigoo ku hadla magaca jahiliyadda soomaliyed ee u k waxaan ugu tacsaynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan gobolada dhexe siba n gobolka n hiiraan bulshada ku nool iyo qoyskii iyo heladii ka baxay aaleam man adigana aadii ard lak aa aitwaxaa raba hal arioo iyaad inaa rasado oo ah dhacdadii ugu dambysay waxaa dhacay gurceel waxaa ku dhamaaday dad fara badan baa lagu laayey alanaariisto si wabadinteeb beldweyne dad fara badan baa lagu laayey

waxaa ku hadlay sidai walaalka yaasin u sheegay wallahi al cadiim gudoomiyhii hore ee gobolka hiiran walaalkan cabdi farax laqanyo ayaa runtii soo koobay

guddoomiyai gobolka hadlay siyaasigeega <muchos> hadlay gudoomiyai jaalida hadlay warka murtidiisa <muchos> waa dhammaaday wixii soo raaca waxay tahay keliya wax niyadaada ku jira sheeg oo ah waa ka xunaa walaalka dhimashadiisa intii taqaana intaan oqoon baa taariikhdiisi markaas <muchos> n xanunka nugu hayay mid laba jibaanan baana sii fuulay waana mid ay dareemi doonto ummadda reer hiiraan haahaadaan ama ummadda soomaaliyeed ee dhibaatadan joogtada u noqotay

نن موادنا دل كيسي دت كان كان بحي شعب كصومالي دوردن إسلام رهان تزجار هان كبحي قبل كهيران وحلاين هاي إن لله وإنا إليه راجعون كتاب كيس ملكت الله كسيو مرتيل جعلها الله كديجو كل التاريخ ديسي وحقبت كيسينه تاريخ ذي سي وحق إيه وحقبت كيسينا معناه وحكي شيء كي جبنا طريقه هراء قبل كهيرا عبد فرح القيا كشيء كي دب أقول نقومينه سيد أكتهم ولا ليال قبل كهيرا وح وحوى مجهدين بدن أيام نجات تكتي أو ذلك يدتك وحقبنا ين تصالحنا دون سوق هذا إنه عمر حانشي dan waa allah u naxariisto maxa ah cabdikriim aarax laqay oo safiirkii aha u fadhiya etobia ilaha ha u naxariisto waxa kaloo naga baxay daud xasan oo asagana dadka gobolka hiiran u shaqeynaye dadkii gobolka hiiran intii dhammata kitaabkudud mikt allah ka siiyo anagana gadaashood ilahana ma fidnayo gogosho way balaaratay murugada away balaaratay waxa soo xigay dhacdooyinkaasi trlosomalia gurceel intii ku dhimata alla u naxariisto intii dhaawacana ilah ha u boogadhayo dhibaatada welihadaynu nahay gobolada dhexe waa ku sii jirnaa dhibaatadaas iyo broordiiqdaas waxa ku xigay afartii wiil ee soomaaliyeed edalka dadka ushaqaynaya oo b ivalesinka ahaa dhinto iyagaa naxariis janna alla siiyo shalay dhacdoodii foosha xumeeda nagu dhacday intii dhimatay allaha u naxariisto annaga kulligeena sabar iimaan allah naga siiyo xaajiga aan maanta gogoshiisa u joognana ilaahay dadkii gogolle marti la jecelyahen allaha ka dhigo qabrigiisana waasa allaha uga dhigo salaamu calaikum waraxmat llahi wabarakaatu halkan waxaa fadhiyo oday si gaar ah anuu jeclahay og wax badan ka og xaaji quraa wuxuu yahay wax uu qabto gobolka iiraan ka yimid

أنت أنا هذا الكلام قد وحان وحن يا ذو جعلان لهاي فاتح هذا إن لومرو سكر يا اللابة إن إلهي مشي أنا قلنا أنا رجع الله إلهي نحرزيس قوية يو فاتح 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 بالله شدنا شيء سمير waa tacaa dabadeed tacsiyad intii iga horraysay ayaan la qabaa balse xoogaa ninka odogaa saaxiib aan hayn marka a runtai idiin sheego saaxiib ayaan hayn xaaji qurow weliba waxaan weydiiyey or xaaji qurow maxaa xaaji qurow laguuu bixiy sababt ku timid eeg cabbaar markaan joogna dib u weydiiyey waxaan sababtaas aada ii sheegtay ma gudbi karaa shibwyrno waxaa iisoo baxday ma shee kartid haddana idi seegima haddana idieea taasi waa taas ninka odaga ah markuu si gaara adig waxaad u tahay xagga dhigo wuxuu kuu yahay markuu si gaara kuuga muujinaa calaamooyin buu leh xajiquuru hoteel dhahdo qarmagaxiis u xua xasan dhif oo wabyaga balad weyne heer kiisa ku yaal ayaan ka lugeynay xafaddiisa ogeyi anisu arki doon cabdimaa ru xaafadda xafiis bay leedahay fadhiyaal badan bay leedahay holal kala bedlan bay leedahay qolkiisa jiika gen xaaqolkiisa jifka aniga meeshaas waxaa iiga sawirmay anigu waxaan noqon doonaa ma ogi lakiin asga inuu saaxib dhaba il yahay inuu saaxib dhaba i muujin ila yahay yaa isbdana taas markaan ka gudubno dhaqankiisa iyo waxqabadkiisa intaba qofka bin aadankaa markuu weynaado oo sanadkan ea sideed iyo toban sano uu gaaro

warbarday xaaj kur artb kld guurkiib guursad ruur b leyhay ganacsigiibu wadaa aqoonti waa giner hadda bunda adda xaaj m a nag yasin blsho ha lag xasuusto llta lg an ndametal laa an bol oo mtr an l soo shban intaan ka baxaan dhinagaa ka soo degay ayaan hoosoo galaanaya hoosaan galay shubkaan saas ugu tiirsadanaya adduun intuu jiro ma dhaqaaqayso adduun intuu jiro ma dhaqaaqayso waa aqoontiiay ka mid taha siyaasadd haddaan ka soo qaado wuxuu ahaay hadduu helo nin wanaagsan inuu dhiso

hiiraan oon degin soomalia degmayso ama khayliya ama booda iska siyala hiiraan oon dhegin soomaaliya ma degayso warbalday hiiraan qaabkuu ku degayaa marka aan nafteeda aan galno aan soo qaadanno aan xusno reer hiiraan bulshada reer hiiraan waana isu timaada sida barsaabka ugu dambeeya o kale ka soda xagga siyaasadda sida maamul dhaqameedkaoo kale laisku yimaado war habel xaggee ku fiican yahy tilmaantaas ilaa ay maqan tahay dem heammaaaa sheekh cabdullahi shek cbdula inuu quraanka rigo m

wararkiisa manaha wa ay soo gagaareen haddana manaha gudoomiyehni hore sidau noo sheegay oo si fiican manaha diible wax badana hadda aan ogaaday waxaan dhahayaa manaha allayaraxmo ilah awnaxariisto ilah anaxariisto reer iraan dad fafircoon inay yihiin layskuma haysto inay dad wanaag jecel inay yihiin laskuma haysto laakiin waxaan jeclaan lahayn inaa dadkeena liidarada ah inay naa aysan yaa ka baxeen mna sidaadda na ara oo kale inuu manaha wli usan isdhiibinoo anaa weli uwado hagankii dadkii aruurintii agga hira kashaaynsa dadkii qurbihii inuu aruuriyo dadkii xamr inuu aruuriyo intuu wanaaga rabto inuu aruuriyo taasna mana baalwaan fari lahaa bism lah aman aiim marka u horeysa waaan mahad u elina walaalaheen soo qaban qaabiyey is-araggan inaan xasuusano walaalkii dhintay ama walaalihii dhintay uo ugu horreeyo xaaji cumar guurow ay ugu dambeeyaan raggii shalay dhintay ama rag iyo dumarba ay ugu dambeeyaan waxaan leenahay haddaanaan sida aan ku sugannahay annaan wax iska bedelinin baroordiiq badanaan sameynaynaa horena waa u samayna anuu ule waxaan usoo jooga broordiiq badan hotel shamo ilaa hadda baroordiiq badan ayaan soo marna haddaanaan systemka bedelinin wax badanaan u joogaynaa marka anoon hadalka ku dheeraanin waxaan leeyahay ilaah oo naxariisto xaaji oo laga warbixiyey aaji cumar oo laga warbixiyey oo intaas oo axsanaada iyo intaasoo wanaaga iyo intaasoo activity ama samo ah uu sameeyey oo ku mutaysan karo wixii uu u baahnaay oo aakhira uga baahnaay waxaa ka dambeeyey dad badanaa ka dambeeyey ay ku xigeen afartii nin ee ku dhimatay number afar dad mas-uuliyiinay ahaayeen dad shaqaysanaayay ahaayeen dadaan garanayna oo aada u garanaynay ahaayeen dad laga mid ahay oo jaaliyadeena u k rag ka mid ahay ayaa ku jiray oo bulshada isu aruuri jiray oo wax fiican noo sheegi jiray kulley waxaan ka xasuustaa abuukar cadaani raggaas odayaashu ka mid ahay markaa allaah u naxariisto e asagii iyo intii la dhibataba intii ka dambaysay waa tii shala dhacday ade waxaan u malaynaha yani dhib culusaa dhacay waana dhici doonaa haddii aan saan ku soconno marka waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay jannadii ilaahay ka waraabiyo annakana ilaah galaashoodana fidnaynin intii dhaawacana ilaahay u boogadhay marka saasaan kusoo gogoban bismi illaahi raxmaan raxiim abshirta allah na aafajiy jannadii fardowse allah ka waraabiye xaaji cumar xaaji maxamed xaaji quurow tacsidiisa ayaan isugu nimid xaaji cumar dembigiisa allaha dhaafo jannadii allah ka waraabsho qabriga waasaqh allaha uga dhigo annagana dabadii ilaahay nama fidneeyo dadkii uu ka tegayna sabar yo iimaan allaha ka siiyo xajiquuroow qoys ma ahayn gobolna kuma ekayn halyaay soomaaliyeedow ahay waxaana xusuuso doona soomaaliya xusuuso doonta gaar ahaan wa xusuusanaya bulshada reer hiiraan ayaa xusuusanaysa wixii uu qaba jiray ama aqliga ha ku qabto ama farsamo ha ku qabto ama hantidiisa ha ku qabto ah wuxuu ka qaba jiray gobolka hiiraan waxaa xusuusa doona haddii eebba cidmo ummadda soomaaliyeed ka sokoow reer hiiraan ayaa xusuusa doona annaguse waxaan leenahay qabriga waasax allah uga dhigo dhammaanteenne maadaama nin qoys usan ahayn sabariyo iibaan allah ummadda soomaaliyeed ka siiyo annagana dhammaanteen sabar iyo iibaan allah naga siiyo reer hiiraan oo dhanna sabar iyo iibaan allah ka siiyo waxaana soo jeedinayaa in xaaji quurow ciddii wax ka tirsanaysaa ay cafiso hadday joog hadda fadhido

laakiin dadka yaqaan oo hoos ahaan u yaqaan waxay caddaynayaan oo la og yahay nin nabadda raadiya oo u tafaxeyta oo soomaalinimada jecel inuu aha ayaa la leeyahay marka annagu waxaan nihaha waa duco reer hiilaana waxaan haddana usii jia un ku raacayaa ninka la yihaahdo yaasiin bulshow qodobkuu soo jeediyey oo ahaa meel aan ku xusuusano <laughs> oon sawirkiisa ka aragno xaaji quurow gobolka hiiraan in meel looga bixiyo taasna waxaan ku raacayaa yaasiin bulsho waana soo jeedinaynaa haddi sabariiman allah naga siiyo asigana jannadii allah ka waraabiyo godkana waasac allah uga dhigo inta caawo kasoo qaybgashane أجري حسنا الله كسي أيها الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إيه إن لله وإنا إليه راجعون إيه غير ذا ولا لكم كل عذاب غير أدو حنون بدن وأسود جوجن غير أنت واسو مقل جرن وأنا سو أرك جرن لكن تن سعة هذه نوت عبتي وحنون بدن لكن وحقه وأنه وذا سجايو أنت أنا وذا دمنا هنا قفان محد

intii hore tacsiy walaalaha fican sida fiican ugu warbixiyey waxaan leenahay tacsida la qabnaa sabar iyo ibaan ilaaha laga wada siiyo intii uu ka tegay oo arxanka aha ama ahalka ahay ama hadaa laku idmayo muslimiinta ahaydna waxaan lenaha sabar iyo ibaan ilaaa laga wada siiyo soomaalidu waxay tiraa nin ragu marku noolyaha nacas badanoo necab lama waayo waxaa la sheegay nin raga oo halyaaya oo liidara inuu ahay hadi mar hadau dhintay nacaski waa iska taagaywiska a caimasaabaalenaha soomaaliduna mark marka qofku dhinto ayay siwidooda qofku dadka ogaadaan midan walaalkay bulshe iyo dcor nuur cariif soo jeediyen odayaas soo jeediyeen waa arin lagu weyn arin reer hiirandhoku weyn waay arin lagu jiifo waay marka waxaan leenaha gooniya uga tasho doonaa hadii masaajid la dhisi doono hadii maxad la dhisi doono hadii bundada loogu magacdarayo hadii laleajiga magaciisa fnton loogu daro oo magacaas hala <muchas> xuso dibaan uga tasho doonaa waxaana kletaba iskugu yeeri doona ree hiransida walaalk cabdiraman runkeed xildhibaanka noogu yeera hore aadmahadsanaa mida kale sida walaak gudoomii hore gobolka hiiran حد فرح لقي أور بحيي وحق السياسة ده وحبك ودري مينه هذا وما هتسيه هاي سيدا كلا عدار كي اسمع عيل الطارس سيدا السجن أور بحيي وحد انتو ولا لقيه أنتوا ولا صوم مري إنه نقرنا هاي أو نطلع ده هاي أو نصوم عليه ده هاي نلا وده شيء جاي صبر يبان على إن هاي مد حلك جوني نصار الرهيران وما قال عيا صوم عليه نقص جيسو إيه مامل كقبل كا ومسد كاس أنو قد بنا آدي آدا وما تسنتين walaalo jeera t sidaad uga soo qayb gasheen khaasatan waxaan mahadlinaa si gooni ugu mahad celina walaalka oo u taagan oo na soo xusuusiyey oo xafladan soo qabaqaabiyey oo wakti badan geliye aad yo aada mahadsan tahay nin kastoo halyaayoo soomaaliyeedna inaad saas aad noo xusuusato oo aad xaflad aad u qabato a umada aad usheegto aa ku mahadsantaha wasalaamu alaikum waraxmat ullahi wabarakatu waxaan rabaa intay socoto hawshan waxaa telefoon kaga soo qeyb qaatay tacsi ah brime ministerkii hore ambashador nuur cadde intaasna waa naga ogeysiis oo la soo xiriiray yaasin bulsho waxaa kaloo cabdullahi xuseen lasoo xiriiray cabdi cali muumin oo jarmalka joogo oo kasoo gaari waayey oo yiri tacsi gaar ah lagi gaarsiiyo insha allah waxaa noo xiri doona marka soo socoto qof kala an ka horumaraya insha allah

dadkii kku dhinteen isbuucii uh, hore afartii oo ga shaqaynaysay airboorka muqdisho iyo xildhibaanadii hadda ku dhammaaday oo shalay toole hotelkii oo centraal muqdisho oo ay ka mid ahayeen labadii xildhibaan oo ka mid aha mar cumar furdug oo aan sifi aada u garanayay iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka banaadir dhinaca amniga gedo caanogeel iyo uh, qaar kaloo badan

سيد مرات المامي يقالوا هاي قدرت جعلهم بوا هاي وعلى حقيقة قف كسر الشواء دمانيا قف الدوكا جوا مجر قف كسر ماله بحياة تركي دتك خلا سيف عن ضد دتك قف ولو دعينا قف سول كارات غيا مركو لو دع دع الله أكبر أنت دمتي أسير كهرس أما خد بيس الله ونحرسته دوحي حمر كده عيوه لقيا ويا هاي شيء لا تقفوا مرة دمتي أفرت قفوا دا وعه وحلا جاب له ومدة ده الله خسوا قال إيه خسوا قال مركب حلا ليه هاي سواء الله ون حارسته وحنا وين لسك لق <applause> لق لق دب جارا وروحنا أنا كنت جو سواء مالي ماش وقط دب يس كن جوز كجور كل ولا لا نم أنا بتركي يجري نص سرعة المجر مركب كل جد كي عايز ساسوي نكسو وين ساسوي سواء سواء ساس وين ورومت دان إليه ون حارسته عدوه ومت كابسة عمد أو ده حلا جحظ انتي لما تواد مت انت النول حتى شطو انتي لما تواد مسؤول نقول ما يجي تلو حتى تحسيب بده ولا ده يهور تسيد وده ده كان وده شغل ما شاء الله هو بابا ماش شاء الله ما ده ما جرت يوم ما ده تقال في سعودا ده بعد تاعه انت ما خا شغل الله ونحرسته نكر الله نور نحرسته وما ده ده تلاي وبا هانت أمي هيران آهات أما حمر راهات أما كسمائي ها آهات سوامالية مال عيد باتك أولوني المجرد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته